dhawaada TV gina arimaha Sab TV iyo barnaamijkii ciyaaraha oo maanta ku wareysan doono ciyaartoy gobolka Togdheera kana ciyaaraha kubadda cagta waa Saleeban Maxamed Maxamuud Saleeban ku soo dhaw TV ga arimaha Sab TV wandhaway badar aad iyo aad baad mahadsantaa si kooban waxaad nooga sheegtaa waayahaaga ciyaareed waqtigii ugu horeysay ee aan ciyaaraha ku soo biiro 2006 waxaan soo hoggaamiyay koox loodan jiray Manchester United 2007 waxaan ku biiray koox loodan jiray Barcelona oo ahayd heerka B heerka C 2008 kooxda Barcelona oo heerka B 2009 waxaan ku soo biiray kooxda SVCD oo heerka koowaad ahayd isla 2009 yaqadiisi waxaan ku biiray kooxda jaamacadda Gulis University oo ahayd heerka koowaad 2012 waxaan ku biiray kooxda duulista ee hawada gobolka Togdheer 2016 waxaan ku biiray kooxda MDGS ama Gaashaan ee gobolka Togdheer aad baad mahadsantahay imisa ciyaarood oo heer gobol ayaa safartay Saleeban waxaan saftay hal ciyaar oo heer gobol ah waxaanan u ciyaaray xulka gobolka Saraar ma jirtaa naanays ku yaad hadii si jirto yaa ku bixiyay ay jirtaa waxa lay dhahaa laygu naanaysaa salo waxaan ii bixiyay nin aanu saaxiib ahayn isku xaafadnahayn oo loodhin jiray xabeeb sababtu igu bixiyayna waxay ahayd anagoo yaryar ayaa waxa aanu fuulay geedkii halkii ugu sarreysay baan anagu fuulay dabeetana waan soo fadhiistay meel aanay dhalinyaradii kale gaadhin sidaa awgeed bay adigu salib u dhigtay markii dambe magaciisa loo noqday adigu naanaystay waayo kooxa adduunka ka ciyaara kulliwoodu daawanaa la soconaa kooxa taageerta ma jirta waxaan taageeraa kooxda Real Madrid waaye caalamka lacabiin badan adduunka kubadda ka ciyaara xifadu sarreysa yaad ka taageertaa adigu waxaan taageeraa ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo waaye ma jiraa dalka ama gobolka cidaad ka taageerto oo ku daydid dalka ama gobolka ugu jira cid aan ka taageero aan ku daydaa waxa weeye ninkii loodhan jiray Maxamuud Dhagax ee daafaca u ahaa gobolka Togdheer waaye difaacaad kulli ka ciyaartay xagga difaacaad u badan tahay ma jiraa weeraryahanno badan oo khatar kugu ah ma jiraa hal weeraryahan oo khatar aniga igu ahaa weeraryahankaasina waa weeraryahan loodhan jiray Shiine weeraryahankaasina sababtoo khatarta u noqday weeraryahan aad u halis u ahaa oo adag tahay qabashadiisu waxaad ka ciyaartay difaaca waana boos aad iyo aad adag oo ilaalin fara badan u baahan markaad almiitada ku jirtay ma jiraa laacibin ciyaar badan oo ku dhiba oo marba ku riixa oo aad kala kulantid kaftan fara badan ee ciyaar may wax dhibaato kale ma kulmo inta aan ku jiray treeninka ama almiitada kuma ciyaariyahankii ugu wacnaaya aad la ciyaarto adigu ciyaariyahanka ugu wacnaaya la ciyaaro waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ibraahim Cawli tababarihii ugu fiicnaa ee ku tababara tababarihii ugu fiicnaa ee tababaraana waa Maxamed Ibraahim Waraabe Cadde Military waaye waa kuma qofka aad kubadda cagta kaga dayato ee dalka imisa qof aad kaga daytaa hebelyo noo sheegi kartaa kooxda kubadda cagta dalka waxaan kaga daydaa ninka la yiraahdo Mukhtar Buudi aan jecelayna sidiisa u ciyaaro waxaan kaloo ku daydaa ninka la daafacaysana oo la yiraahdo Cabdikariin Xaashiil Kacse isagana aan jecelahay qaab ciyaareedkiisa uu kubadda u ciyaaro waaye lambarkii ayaad ka xidhataa garankaaga oo jeceshay mar walba inaad hednaatid waxaan xidhaa lambarka 3 ama lambar 3 loo yaqaano waayo waa positionka aan ka ciyaaro oo ah garabka bidixda maasida la taagan yahay yay kula muuqataa kooxda ugu adag adduunka ama ugu sarreysa ee ciyaarka kooxda adduunka ugu adag hadda waxay ila muuqataa kooxda Real Madrid yahuu dhiirigeliyay kubadda cagta inay ciyaarto kubadda cagta inay ciyaaro waxay ugu dhiirigeliyay nin kii ugu horreeyay ee kabtanii noqda magaciisa oo jiray Saciid Cabdi Jaamac ninkaas aad igu dhiirigeliyay kubadda cagta inaan sii wado waaye kooxdaada marad khald ka gashaa ama aad gool ka dhaliso maxaad dareentaa kooxeeda marka aan khald ka gala ama gool ka dhaliyo aad baan ugu xumaadaa runtii cuntadii ayaad jeceshayna duntid sidan aadka u jeclahay mar walba waa beedka waaye booskaad kooxda uga ciyaarto waa difaac laacibiin booskaa ka ciyaarto oo ku dirqiyo inaad booskaa kugu qabsid ma jiraan haddii si jiraan sababaad adigu lambar wankii ku noqotay haa way jiraan waqtiyo fara badan waan soo arkay laakiin waxa aan anigu lambar koo ku noqday in waxaan jeclaystay inaan anigu dadaalo si aan u noqdo kan koowaad waana dadaalay waana noqday kii koowaad markaad guuleysatay dareenkaagu suu noqdaa wallahi farxadayda aad bay u badataa lama soo koobi karo markaad guuleysato ma samayn kartaa shax ciyaartooyada aad la soo ciyaartay iyo kuwii ka horreeyay aad la soo ciyaarin 11-ka ugu fiican haa waan samayn karaa haddaan ka bilaabo goolhaye boqol leh haddaan ka bilaabo difaaca 4-5 waxaan ka dhigi lahaa labada nin ee kala dhaho Mukhtar Buudi iyo Mustafa Xariif labada garab ee 2-3 aan u naqaano waxaan ka dhigan lahaa Cabdikariin Xaashiil Kacse iyo Mukhtar Galeeb lambarka loo yaqaano lambar 6 waxaan ka dhigi lahaa ninkii la odhan jiray Beergeel qayb Shaafic Daroor 10 garaad khadar qaybta weerarka waxaan ka dhigi lahaa Shiine Baal waxaan ka dhigi lahaa Sebele
نکرده عبدالله نه وحکم دیگر آبال کوی تونه نکرده سیگ دیران وحکم دیگر آلم بر سگال. اسواح نقطه تی دل کامو قبل کجیسته؟ دیوید دنیات کسایی لحیت کاسه گونه است. دیوید دنیا کسایی لحیت هاتان که برای او گل هایی ها وحکم دیگر گل هایی ها چرمن که اینو لایسی رتی کمانو ور نویل افرت دفاع او وحکم دیگر لحیت باشا بیله وحکم دیگر لحیت چرتی آلبا باشا میذیت دنیا وحکم دیگر لحیت دانیال کارفخار فور یا فایف وحکم دیگر لحیت سیرجی راموس و دیوید لوئیس لامبرسیگیس وحکم دیگر لحیت نیگول کانت ایت وحکم دیگر لحیت تونی کروس توبت وحکم دیگر لحیت اینیستا سد حوار كانوا حكلكن لها رونالدو أقرب في بديها ميسي أقرب في بديها سواريز وسجالا واي أختي هذا هو كتيرنا مش قام حد جسته حيالها مرك في رقعة هي وحيالها عندك استوى حكم إذا حديث تاريخ الإسلام كسيرة النبي عليه الصلاة والسلام ما جسته قوية ده ما هي صح جامو بدن قوية اسمه بعد رنتي كورن برشلة دي هرتك بحدي سول waxbarashadii waxaan ka soo bilaabay dugsiga hoose waxaan ka soo bilaabay dugsiga dhigi jiray Cabdullaahi ibn Abbas dugsiga waxaan maan dhameystiray dugsigiisa dhexe waxaan kaga tagay aniga oo ah class 7 class 7 waxaan ugu soo wareegay iskuulka Maxadka Jamaal Cabdi Nasir iskuulka Jamaal Cabdi Nasir ayaan ku dhameystay dugsigiisa dhexe uguna gudbi dugsiga sare isla Jamaal Cabdi Nasir isaga ayaan ku dhameystay secondary 2014 way taageerayaasha ama tii kubadda taageerada gobolka Togdheer ama guudba Soomaaliland ciyaartooyada ka dambeeya had kula talinaa saddex wax baan kula talinaa ciyaartooyada kubadda ciyaara ama kuwa taageeraba saddex wax ayaan kula talinaa tokobaad waxa weeye waxa ina aafiyay ee ah qabyaalada horta in la iska ilaaliyo waxa weeye talabaadna balwadaha sida qaadka sigaarka iyo waxyaalaha dhaqanada xun in la iska ilaaliyo ta saddexaadna waa tahriibta waxaan kale ku boorin lahaa dhalinyarada sportiga taageerta ama ciyaarta in ay waxa weeye mar walba is soo dhaweystaan sportiga ay leeyahay wax ka baxsan lama aha waxaan kula talinayaa inay wixii sportiga ka baxsan ay iska ilaaliyaan iyo wixii de sportinimada xogayaan lagu talagalinaa halkaa lagu soo gabagabeynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo maanta martiin uga salibaan maxamed maxamuud salibaan aad iyo aad u mahadsantahay